kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xubnihii ka tirsanaa gudiga xallinta khilaafaadka ee Ra'iisul Wasaare Roble uu shaqada ka saaray oo ku gacan seeray xilka qaadistii Ra'iisul Wasaare Roble uu ku sameeyay hadaba maxaa ka jira in wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya uu xoog xafiisyada uga saaray xubnaha gudiga xallinta khilaafaadka ee shaqada laga saaray golaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo soo dhaweeyay tallaabada uu qaaday Ra'iisul Wasaare Roble uguna baaqay inuu sii dadargeliyo hufnaanta doorashooyinka golaha shacabka odayaal iyo siyaasiin ka tirsan beesha wacaysle oo ammaan kala duldhacay Ra'iisul Wasaare Roble uguna baaqay in uu dib u soo celiyo kursigii uu ku guuleystay Yaasiin Farey haddaba maxaa laga yeelayaa kursiga Yaasiin Farey mar haddii Ra'iisul Wasaare Roble uu ku tilmaamay xubnihii uu shaqada ka saaray ee gudiga xallinta khilaafaadka in ay ahaayeen kuwo ku dhex milmay siyaasadda oo ka fogaaday waajibaadkii loo igmaday xog faahfaahsan oo la xiriirto arrintaasi ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka Itoobiya iyo laba magaalo oo muhiim ah oo ciidanka dowladda ay dib uga qabsadeen fallaagada TPLF qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino aynu ku horeynay daawadayaal xubnihii uu Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble shalay too xilalkoodii ka qaaday ee ka tirsanaa gudiga xallinta khilaafaadka ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegeen in go'aanka Ra'iisul Wasaaraha uu yahay mid sharci darro ah isla markaana baal marsan heshiiska doorashooyinka ee waddanka qoraal ka soo baxay xubnaha la eriyay oo uu ku jiro gudoomiyihii gudiga xallinta khilaafaadka ayaa ka koobnaa afar qodob waxaana lagu yiri gudiga xallinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2022-ka waxa uu cadeynayaa kow inuu aad uga xun yahay warqadii ka soo baxday xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ee ujeedkiisu ahaa xilka qaadista gudoomiyaha gudiga xallinta khilaafaadka oo ay wadar ogol u doorteen dhammaan xubnaha gudiga iyo xubnaha kale ee gudiga oo muhiim u ah geedu socodka doorashada dalka muddo soo shaqeynayay khibrad iyo aqoon badan leh laba in hannaanka loo maray xilka qaadista xubnahaasi uu yahay mid baal marsan heshiiskii 17-kii September iyo habraacyadii iyo weliba sidoo kale mabaadi'iyadii gudigaasi lagu aasaasay saddex in hannaanka saxda ah oo ay tahay in la maro wax ka beddelka xubnaha gudiyada doorashada heerarkooda kala duwan uu noqdo go'aan ay wada gaareen madaxda wada tashiga qaranka afar in uu si gaar ah uga xun yahay una cambaaraynayo gudiga hannaankii argagaxa lahaa ee wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur uu ula dhaqmay xubnaha gudiga kadib markii uu xarunta gudiga la soo galay ciidamo hubaysan isaga oo xayiraad handadaad iyo cagajugleynba u geystay xubnaha gudiga kuna amray in hal saac gudihiis ay uga guuraan xarumahooda haddii kalena ay mutaysan doonaan ciqaab xarig ah taasi oo xadgudubna ku ah xasaanadda xubnaha gudiga xallinta khilaafaadka ugu dambeyntii xubnaha qoraalkaasi soo saaray ee shaqada laga saaray maalinimadii shalayto ee ka tirsanaa gudiga xallinta khilaafaadka doorashada ayaa madaxda golaha wada tashiga qaranka ka dalbaday in ay ilaaliyaan madax bannaanida gudiga xallinta khilaafaadka ayna jawaab u dhiganta ka bixiyaan xilka qaadistii sharci darrada ahayd iyo xadgudubyada lagula kacay gudiga xallinta khilaafaadka doorashada dadban ee dalka qoraalka ka soo baxay xubnahan diiday xilka qaadistooda ayaa ku soo aadaysa kadib markii Ra'iisul Wasaare Roble oo shalay toos shaqada ka eriyay 7 ka mid ah
xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxana uu magacaabay 7 xubnood oo cusub xubnaha la eriyay ayaa lagu eedeeyay in ay lumiyeen kalsoonidii lagu qabay isla markaana ay ku milmeen dhinacyada siyaasadda ee ku loolamaya doorashada dalka 7 xubnood ee shaqada laga eriyay waxa kamid ah gudoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Hussein Mohamed Mahmoud oo gelinkii hore ee shalay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho ku sheegay in ay culaysyo siyaasadeed la kulmayaan isagoo golaha wada tashiga qaranka iyo midowga mucaaradka si isku mid ah uga dalbaday in lagu kalsoonaado hawshooda dhanka kale golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay go'aanka ra'iisul wasaare Roble oo 7 xubnood oo ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka shaqada kaga eriyay ra'iisul wasaare Roble ayaa xubnaha uu eriyay oo uu ku eedeeyay inay lumiyeen kalsoonidii lagu qabay isla markaana ay ku milmeen dhinacyada siyaasadda ee ku loolamaya doorashada Soomaaliya waxa dhankooda mucaaradka ay sheegeen in talaabo wanaagsan oo hore loo qaaday ay tahay go'aanka ra'iisul wasaare Roble golaha midowga musharaxiinta ayaa qoraalkooda waxa lagu yiri golaha waxa uu soo dhaweynayaa xilka qaadistaasi uu sameeyay ra'iisul wasaare Roble oo lagu hortagayo ku xadgudubka xuquuqda muwaadinka isla markaana laga fogaanayo wax kasta oo dhaawici kara hufnaanta doorashada keeni karta cadaalad darro golaha ayaa dalbaday in lagu laabto go'aanadii ay hore u gaareen guddiga xalinta khilaafaadka mar hadii ra'iisul wasaare Roble uu si cad u sheegay in xubnaha si shaqada laga eriyay ay ku milmeen siyaasadda waddanka kursiga Yasiin Farey uu ku fadhiyo ee guddiga maalmo ka hor uu xalaaleeyay iyo waliba kursigii Mahdi Guuleed oo cabasho uu ka yimid isaguna ay u xalaaleeyeen ayaa ka mid ah kuraasta la sugayo in ra'iisul wasaare Roble uu go'aan ka qaato mar haddii xubnahaasi la sheegay in siyaasadda ay ku dhex milmeen beesha Waaisle ayaa dhankooda iyaguna war ka soo saaray talaabada ra'iisul wasaare Roble beesha Waaisle gaar ahaan xubnaha uu horkacayo Nabadoon Cali Jeesto oo ku doodayo in uu yahay nabadoonka saxda ah ee beesha Waaisle kursiga Yasiin Farey ayaa waxa uu tilmaamay in ra'iisul wasaaraha iminka dhanka cadaaladda uu eegay talaabada uu qaadana ay ku garab istaagayaan Cali Jeesto ayaa dhanka kale waxa uu ka dalbaday ra'iisul wasaaraha in iminka ay ka sugayaan inuu dib u soo celiyo kursiga Yasiin Farey maadaama sida uu sheegay doorashadii kursigaasi ay ahayd boob qaawan oo aan si cadaalad ah oo loo maray dhanka shuruucda doorashada lagu soo dooranin Yasiin Farey waxaan rabnaa inaan ka hadalno go'aankii waxtarka lahaay oo uu qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo waxyaabaha kale oo hididiilada u leh Soomaalinimada iyo samata bixinta doorashooyinka ayuu ku saabsan yahay shirkaan jaraa'id. Marka awalan waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo go'aan geesinimo leh oo runtii aan ka rajaynaynay oo ummadda Soomaaliyeed ka rajaynaysay qaatay oo ka beddel ku sameeyay amba isku kala dirid ku sameeyay guddiga xalinta khilaafaadka oo maalmahan aan ka dacwoonaynay go'aanka uu ka qaato geesinimada leh ayaan awalan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo runtii ka damqaday sidii ay wax u maamuleen amba warqadii ay soo saareen oo ku saabsaneed kursiga 067 warqadii ay soo saareen
oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka yaabisay, si khaadsana annaga nooga yaabisay. Intii ka dhiidhisaan rabnaa dhammaanteed iyagana inaan nidhaahdo waa mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxda musharaxiinta oo iyaguna mas-uuliyadda ku aadan qaatay. Waxaan leenahay dhammaan waxaad u shaqayseen dalkiinna iyo dadkiinna, waxaadna qaadateen mas-uuliyaddii idinku habooneed. Waxaana idinkaga mahad celihayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Annaguna waxaan leenahay si qaas ah aad u mahadsantihiin aan idin leenahay. Intaas kadib waxaan rabnaa guddiga la kala diray amba la kala bedelay oo guddiga xalinta khilaafaadka la yidhaahdo, waxaanaha dadkii dhibaatada ay soo gaarsiiyeen oo cadaalad xumada aan la arag oo aad u fool xun ay la soo mareen, waxaan sidaasoo kale marka codsanaynaa oon ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa. Ra-iisul wasaare, waa mahadsantaa mas-uuliyaddaadii aad gudatay. Waxaana kaa rajaynaynaa si dhammaystiran inaad u gudato. Waxaan nahay nimanka cadaalad darrada lagu sameeyey oo sida foolxumada badanne oo xushmad darradu ku jirto oo runtii dhaawac culus noo geysatay loogu qarqaaday oo xukunka feel sidaa loogu soo saaray, nimankaasaan nahay. Waxaan marka kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waajibkaaga koowaad waa gudatay, waajibkaagii labaadna waa kaa sugaynaa. Waa inuu kursigii gacantaanya ku soo noqdo oo cadaaladdii aan sugayna aan helno. Intaasna waa kugula dardaarmaynaa. Dhammaan waxaan leenahay madaxda maamul goboleedyada, masiirkii Soomaaliyeed ah hortiinna yaalla. Waajibku dadka uu saaran yahayna waa adinka. Taariikhduna way qurmaysaa, qof walbana waxa ay qabato way u qurmayaan. Waddankaanina wuxuu soo maray dhammaantiin waad ogtihiin. In laga gudbiyo dhibaatadii ee loo gudbiyo wanaagga ayaana caqliga saliimka uu sheegaa. Xildhibaan la boobay iyo madaxweyne uu soo boobane gaarsiima karaan dalka mihi loogu talagalay. Saas darteed waxaan idinka codsanaynaa inaad cadaalad doorashada ku maamushaan, cadaaladdaasna ay naga bilaabato saahaddan aanu kaa miiska saarane, ay naga bilaabato oo aan helno xorriyaddayni oon kursigaani 67 aan xor u noqonno oo khiyaarta dhaqanka oo taladiisa lehed uu gacantiisa soo galo oo dadka mudan inay u tartamaan oo kursigaas u sharaxaan u tartamaan oo ninka ku soo baxaaho uu xildhibaan qarankana u noqdo qabiilkii matalkiisa lahayna uu u noqdo. Sidaasaan idinka codsanaynaa. Maanta hadalkeennu wuxuu ku kooban yahay inaan mahad celinno rajaan noo muuqata, ummadda Soomaaliyeed u muuqataa, annagay noo muuqataa. Dhammaystirkeediina waa idinka sugaynaa. Waana idiin ducaynaynaa Ilaahay ha idinku aadiyo iridda khayrka qabta, midda sharta qabtana Allaha idinkan leexiyo. Nin rabitaankiisu dalka ma dhaqiyo, dadkana wax uma geliyo. Nin kastaa wax waa rabi kariyaa, laakiin wadada sharciga inuu ku helo ayaa dalkana dan u ah, dadkana dan u ah. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaan inta ka qayb gashay oo wax ka tiri oo wax ka qortay oo wax ka tebisay kursiga 67 oo cadaalad darradaas
kar gilgilatay meel kastoo joogto waxaan leenahay waa mahadsantihiin ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay waa mahadsan tahay si qaar aad u mahadsan tahay runtii aad baanu u walwalsanayn walwalkii nusaa dhacay rajaa noo muuqata ilaahay rajadaas ha ku waafajiyo annagana ha noo hirgeliyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee shalayto gaaray magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka koonfur galbeed halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen madaxda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ra-iisul wasaaraha ayaa ka qayb geli doonaa munaasabadda sanad guurada saddexaad ee markii la doortay madaxweynaha koonfur galbeed cabdilcasiis xasan maxamed lafta gareen islamarkaasina waxa uu la qaadan doonaa dowlad goboleedka koonfur galbeed kulamo lagu dardargelinayo hannaanka doorashooyinka ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa uga mahad celiyey bulshada koonfur galbeed soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo sidoo kale wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo baydhabo uu kuurgeli doonaa xaaladda abaaraha ay ku dhufteen deegaanka si qiimeyn loogu sameeyo maadaama ay koonfur galbeed ka mid tahay meelaha ay sida daran u saamaysay abaarta ku dhufatay qaar ka mida gobollada waddanka ugu dambayntiina daawadayaal dowladda itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dib ula wareegeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka amxaarada oo gacanta ay ku hayeen fallaagada tigray wasiirka isgaarsiinta ayaa waxa warbaahinta u sheegay in magaalooyinka woldiya iyo kabo oo ah kuwo istaraatiijiyad leh dib loo qabsaday markii ugu horreysay tan iyo weliba sidoo kale xagaagii ciidamada tigrayga ayaana jawaab ka bixinin sheegashadaasi balse waxa ay hore u sheegeen in ay samaynayaan isbeddello xeeladaysan wararka ka soo baxay dowladda itoobiya ayaana ka dhigan in isbeddel kale oo lama filaan ah uu ku yimid dagaalka ka socda itoobiya oo toddobaadyadii tagay u muuqday mid ay dowladda guulo ka gaaraysay kadib bilooyin aad loo jebiyey si madax bannaan looma xaqiijinin sheegashada ugu dambeysay ee dowladda balse waxay u muuqataa in dowladda ay dib ula wareegtay magaalooyin waaweyn oo dhanka dhulka amxaarada ah marka laga reebo magaalada taariikhiga ee Lalibela oo ay fallaagada dib ula wareegeen toddobaad kadib markii dowladda ay gacanta ku dhigtay horaantii bishan guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.